السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن السلامة يا أصحاب تقاليق أهس ودوادة مالك استودونك أك جوكتين وحا إذن الله هي نبض عافي مات بش بش إبرواق وكجوك إن شاء الله ولا عليه هي ما أنت وحا إذن سود دياري ألعب عجيب إيه وأدي أدو في عن سموذي واي وما شاء الله إيه ويعني عافي مات كأدي أدو في عن بروتين لي فيتامينات كبوحو كالسيوم فيتامينات حديد يعني ما شاء الله إيه أو سيم أركنا عافية مات لأدو عيلي ست وقروح بدن تيمها ويجيجا جركا مال كستم أركنا أوكو أنفعاي أوكو قروح بدني سيناي مذب كاغا قروح كاغا دقاي تيمها عجيها ما شاء الله اسمودي غان وحا أغو تلقلي أصحابتا قبدها أو وزن كودا أما ميسان كودا آدكي آدكو أهو سيو iyo ciyaalka oo kale oo iyagana miisaankooda hooseeya ugu talagalay asxaabta soo dhawaada ka faa'iideysi wacan alaabtan aan ka sameysanayna waxaa waaye caano iyo moos timir iyo zabiib iyo waxaa waaye laba nooc oo loos ah looska waxaa waaye mid waxaa waaye almond midna waxaa waaye looska kale oo ingiliishka lagu dhaho walnut een arabigana waxaa lagu dhahaa ceen jamla la dhahaa intaasaan ka sameysanaynaa haddii adiga markana oo ceen jamalka oo haysanin waa iska dhaafi kartaa almanka keligiisa isticmaali kartaa inkastoo oo maxaa la dhahay oo ceen jamalka uu leeyahay faa'iido badan vitamiinaad badan oo ka buuxo een ceen jamalka waxaa ka buuxo asxaabta vitamiinaadka oo biiga sida majmuucadiisa yacni vitamiinaad b oo dhan ku jiro waxaa ku jira vitamin b 1 b 2 b 3 b 6 yacni sa ogsoonahay vitaminaadka b aada u fara badan yihiin vitaminaadkaasaa ku jiro waxaa kaloo ku jiro maxaa la dhahay omega 3 ku jirto xadiida uu leeyahay calcium uu leeyahay maskaxda aada iyo aada ugu fiican yahay xasuusta soo celiyaa ma la soo koobi karo asxaabta looskaasi tood oo ceyni jamalka la dhaho ama ingiliishka lagu dhaho walnut maasha allah yacni vitaminaadkiis aada iyo aada u sareeya waxaa kaloo aada iyo aada u fiican looskan kale oo almanka asagana waa fiican yahay maasha allah zabiibka waa naqaanaa dhiigu soo celiyaa faa'iido badan uu leeyahay timirta faa'iidadeeda ma la soo koobi karo xag diiniyan horaa looga hadlo looga sheekeeyey caanaha brotein uu leeyahay mooska energy uu leeyahay yacni intaano dhan markaa isku heshid maasha allah tabaarakallah faa'iidada ma la soo koobi karo waana alaab aa ku cayileysid waxaa kaloon ku darsanaynaa geosid aanoo taala meeshaa sitod geosidkane asna waa ogsoonahay inuu faa'iido badan leeyahay oo maasha allah uu yahay xataa waxaa jiro geosidka yacni energy badanaa ku jiro lafaha u fiican yahay waxaa la dhahaa xataa waxaa la siin jiray dadka oo ordo nimanka ordaayaan oo orodka ku tartamo aa la sii jiray zamaan yacni waqtigii hore iyo nimanka oo boxerka ah oo feerka aan dhehe feerka dheelo aa la sii jiray geosidka haddana caalamka dhan laga isticmaalaa caafimaadkiisa la ogaaday geosidka wax walbaa lagu darsan karaa ansalaatadaa ku darsan kartaa cuntada si toos biyaa ku cabi kartaa caanaha ku cabi kartaa maasha allah asxaabta mooskana anaka waa naqaanaa faa'iidadiisa soomaaliyaba unahayba mooska sideenaba si darana u cunaa u isticmaalnaa marka asxaabta alaabtaanitood marka laysku helo maasha allah tabaarakallah cayil haddii arabtid waa helaysaa midabkaagii haddii dhiig la-aan ay ku haysay midabkaaga waa kusoo noqonayaa yacni qofka marka dhiig la-aan ay haysa camal waa iska bahdilan yahay xataa marmar waxaa jirta oo indhaha hoostooda kaa madoobaanayso waxaa jirta in dhinacyada markana oo haara yacni waxyaalahaasoo dhan ku imaan karo laakiin alaabtaa markaa isticmaashid midabkaaga waa kusoo noqonaa timaha haddii markana cilad aa kuleheeda tintaada waa kusoo noqonee jirkaaga maasha allah tabaarakallah timihii cijiyaha maxaa la dhahaye midabka iyo cayil qurux badanoo kaal iska arag eh waxaana isticmaalkiisana waxaa waaye waxaa isticma yani waxaa u cabaysaa subaxdiiya cabaysaa iyo habeenkii cabaysaa ilmahana waa siisa kartaa ilmaha waa kuga cayilayaan yacni waxaa waaye caafimaad mutakaamil ah waaye oo maasha allah ee asxaabta ku dadaala insha allah haddii cayila u baahan tahay oo miisaankaaga oo hooseeyo alaabtaanitood aada iyo aada ku anfaceysaa insha allah haddana waa shiidanaynaa asxaabta kulli waa isku wada darnay
Ben şiirine, kaladıdan şiirine. Bekir gelsin kuşu bana yine. Hadi Arap tidi bırak fakat ders kırta. İntilajda gelsin ise ve abisa. Habin kini ve abisa. Malin tini ve abisa. Hadi Arap tid. Yani aşır yo qadad intu ulehisi ve abi kırta adi vay. Hadi Arap tidi yani ina ayşid. Ayılka badan nama fi yani yani qofka waxaan ayilka markaan dhahay waxaan ka wadaa qofka markana miisaankeeda oo hooseeyo oo rabta inay yani shwaye wax yar adi kor isku soo qaado ay rabto intay cabili heeda ay raadsali heeda kaniiniyaal oo caafimaadka u fiicnaynno kiliyaha iyo waxa tirayaan axsan waxa uga fiican wax oo markina oo alaabtan oo kale hadda caafimaad kale brotiin kale fitamiinaad kale oo maasha allah ina isticmaasho waa kana asxaabta smoothigeena markaan soo dhameynay saanu noogu soo baxay saanu jaa'is noogu yahay idinkana tijaabiya baroobeeya aad iyo aada uga faa'iidi doontiin insha allah waxaa aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa daawashadiina iyo commentyaashiina quruxda badan waxaa idin leeyahay jazaakum ullaahu alif khayr videogan haddii uu idin cajabiya like dhaha asxaabtiina kalena usii sheergareeya asxaabteeda hore iila joogta laagta naga soo dhisa insha allah haddii anagu cusub tahay soo dhowow gacmo furan ku soo dhowow subscribe ka taabo beelkana furo insha allah si aan iskula socono waxaanoo ballan ah videoga dambe وحان إذن كنت تقايا في أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.